ka jirka xaafada Rugsan Gardens oo laga hirgeliyay xaafada Masalax ee magaalada Hargeysa taasoo loo dhisay qaab casri ah waxaana dhismahaasi ku baxday lacag gaaraysa 25 milyan oo dollarka Mareykanka dhismahaasi waxa maalgeliyay bangiga Dar es Salaam Bank waxaana fuliyay dhismahaasi shirkadda Capson Group munaasabada Rugsan Gardens ayaa waxa xariga ka jiray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxaana ka soo qayb galay wasiirro mas'uuliyiin ka tirsan dawladda xildhibaano iyo qaar ka mid ah bulshada iibsanaysay dhismayaashaasi gudoomiyaha Capson Group Mahad Maxamed Faarax ayaa ugu horeyntii halkaasii ka faahfaahiyay dhismahaasi mashruucu ka kooban yahay 86 guri ayuu ka kooban yahay laba qaybood buu ka kooban yahay 22 kamidi waa 7 qol oo hubda iyo fadhiga iyo cuntadii iyo laba kitchen iyo suuliyadii oo 6 suuliyad ayuu ka kooban yahay waa 22 guri kamidi waa garoon floorka iyo laba dusha ka saaran 24 kamidina waxa uu ka kooban yahay G+1 ama garoon floorka iyo first floorka 6 qol oo hubda iyo labadii kicho ayuu ka kooban yahay waxyaala runtii ajeebka kamida ina soo jeedinay waxa kamida in aanu ku qalabaynay qalabkii ugu dambeeyay haday noqoto kitchenka oo runtii qalab casri ah lagu qalabeeyay oo marka runtii loo qalabaynta lagu sameeyay haday noqoto finishingka iyo qalabka la galiyay in runtii la qalabeeyay oo loo dhameystiray qalabka inuu leeyahay solar tii biyaha kulaynaysay oo heater loo sameeyay oo marka runtii rakibadeedii ay socoto ayaa marka runtii kamida waxa runtii kamida inaan u sameeyno meel community ku kulmaan oo halka maanta aanu fadhino oo dhulkii runtii shirkadu lacagteeda ay bixisay inaan ugu tala galnay in dadka wada degani ay isku bartaan isku sawiraan ku kulmaan runtii aan ugu tala galnay waxaan runtii aanu ka xunay dhulka yaraa 40 km square buu ahaa mashruucna runtii wuxuu ku fiicnaa mashruuc ka weyn intan inuu markaas runtii laga fuliyo waxaan runtii aan xusi lahaa oo ku dari lahaa mashruucu inuu markaa leeyahay runtii waxa loo yiraahdo smart city in laga dhigay oo runtii gaastii la soo rarayay ee cylinderkii la soo qaaday inaan pipeline system ka dhignay biyihiina inaan pipeline system ka dhignay lightkii iyo internetkii fiber opticii telefoonadii runtii wixii oo dhan xarkihii dabka oo dhanna inay dhamaantood iyo siweejyadii inay dhamaantood wada underground aanu gelinay oo aydan arkaynin xarig meel ka muuqda sidoo kalena halkaasi waxa hadalka isaga kala dambeeyay Cabdulqaadir Xariir Ismaaciil oo agaasimaha waaxda maalgelinta Dar es Salaam Bank iyo injineer Cabdirashiid Muuse Iimaan oo xubin ka tirsan boardka Tarson Group Dar es Salaam Bank maalgelinta gelisay dhulkan cid sheeg sheegta oo weyn baan hore u jirin laakiin maanta aan sheeganayna hadii la yiraahdo dadweynaha waxaan la qabanaa maaragtay haday tahay loos ka sooska ku yaryar inkastoo aanan wada dhisin iyo maaragtay qaar meelo badan ku kala yaala dadyo dawladda u shaqeeya qaar qurba ku jira qaar maaragtay dakhligoodu yar yahay magaalada aad iyo aad bay ugu kala firirsan yihiin haddii sano kale la soo shiriyana way farbadan yihiin maanta waxaan fursad u yeelanay intan oo kaliya oo isku taala waxa kale oo maalgelinta Dar es Salaam Bank bixiyay yahay maaragtay ganacsatada inaan maalgelino haddii ay dukaan yar haysto haduu macrad weyn haysto haduu exporter yahay haduu importer yahay ba Telson Group maaha mashruucu horeeyay halkan ka sameeyso mashruuc fara badan oo wadanka ka socda jirta oo investment la mid ah kuwani ay ku baxdan iyo kuwa hore oo runtii ilaa maalintii wadanka la soo galay ee shirkadu hirgelinaysay waxa soo dhan waxaan runtii ay tahay inaan u aragnay inaan dalka ka midnahay inaan u aragnay Soomaaliya inay tahay meel la invest gareysan karo inaan u aragnay waxyaabahan dadka galay in ihiin waxyaabahan kan waxno taray dadkan wax u taraya wasiirka wasaaradda hawlaha guudulka iyo guriyeynta Soomaaliya Mustafa Gudane ayaa shirkadda Tolson ku amaanay doorka ay ugu jirto Soomaaliland lacagtii ay lahaayeen dadka reer Soomaaliland waxay ku baxday Turkiga iyo Hindiya hal dhaqtar oo weyn oo la dhiso ayo lagaga maarmo in muwaadinka reer Soomaaliland uu dhoofo aad iyo aad bay ino afici lahayd ninka dhisaana waxbu ka heli lahaa marka Telson waxaan leeyahay warba dhaqtar weyn ku dara guriyo qurux badan dhistee ugu dambeyn waa ku ducaynaynaa Ilaahay ha barakeeyo ki iibsaday Ilaahay ha u barakeeyo ki dhisay Ilaahay ha u barakeeyo dhamaantood Ilaahay ha ino barakeeyo ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu ka waramay doorarka kala duwanaa ee soo martay shirkadda Tarson Group iyo dhismaha Rugsan Gardens aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda lagu furayo mashruucan ballaaran ee guryaha ah laga dhisay Hargeysa goobta Masalax
وحكومة حسنة هاي فالأمور تيلا هاي قلتوك بارها ما يعطل سنة وليس إلا سيلو دي دي إيانا إلا المانتك سوق عيب قلوه إيضو آه الشركة إلا أول بوب العرطي بان إيو مالقرين إيو خير إيو تلفون إيو وفي هالك المكان أمان حول لك شيء إيانا إلا أنت قلتوك هاي لبا عرباط با إلا هاي نواكم هذين يوانا فرحد إيقارا إلا مسوكو إلا بضا قوبوك وأنا أقول لك يا شركة يا بولد يا كيفيتي يا ماشي وعلى كاديسان يا قاب خروج وأنا أقول لك أصلا أنت وخبرين وهو كبور هذين وأقول لها شركة هذا إلى يوم لسان قريه داير ترى لسان إن كانت العائلة ستار قريها قال لك أنت تبدل كيس ما قال لك waxaa ku faanteen in aqoob bajoog weyn ka yibseen kuwii qoob bajoog yibsan lahaana dabar ku daa xaqaasuna waxa ka yimid